madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani oo deeri magaalada Boosaaso sida warkuu hanin ka dari wariyagaana Liban Maxamed Xasan wadii uu gaaminay madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso wadigana ayaa si diir loogu soo dhaweeyay qaten ayadoo ay ka qab qaateen soo dhaweynta gudoonka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu jiro xilibaano bulshada qaybaha kala duwan oo goorayn waxa soo dhaweynta ka hadlay duqad degmada Boosaaso Cabdullaah Bashir Cabdullaah madaxweyne dhamaan shacabka reer Boosaaso iyagoo hididiilada qaba iyagoo kalsooni ku qaba adiga iyo xukuumadaaduba inaad waxa weeye waxyaalaha badan oo qabyada naga ah aad kamera dhalinaysaan ba waxa in leenahay dhamaantiinba soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u maasan tahay mudane madaxweyne noo tahay maalin farxadeed maalin sharaf maalin qiimo badan oo aan moodo inay ka qayb qaataan maalmaha kale waxaan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Bari degmada Boosaaso madaxweynihii Puntland Dr. Saciid Cabdullaah Dani waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow dadkan reer Boosaasood waa dadka aad adigu macallinka u ahayd waa dadka aad iskoolka bartay waa dadka aad adeeg lahayd maaxaddada u furtay waa dadka aad ganacsiga bartay marka waxaan leenahay madaxweyne wixii aad sameysay wax ka badan baa laga rabaa daha dawladda Puntland mudane Dr. Saciid Cabdullaah Dani iyo wafdiga ballaaran ee madaxweynaha ku weheliya safarkiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Bari oo si aan hagar la'aan ah ugu soo banbaxay soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland iyo wafdiga la socda boqolkiiba boqol soo dhaweeyay u soo banaanbaxay ilaa iyo 10 kilomitir in ka badan markii degmada la fiiriyo u safnaa anigoo ku hadlaya ugu dambeyn mudane Saciid Cabdullaah Dani ayaa ku dheeraaday hadal isagoo ka hadlay amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland geesta kale waxa uu soo hadal qaaday dililkii dhawaan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso sida Sultan Bashir Akonte iyo maamulaha degmada Boosaaso. Golaha wasiirada, golaha wakiilada ee Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, bulshada ballaaran ee halka isugu timid, ciidamada kala duwan ee Puntland, dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay runtii kulankaani soo baxaan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan oo ugu dambeeyay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo runtii ahaa Suldaan qiimo weyn ugu fadhiyay bulshada reer Puntland meel kasta oo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyay ee lagu dilay Liban Maxamed Xasan Raadiyo TV Koonfur Galbeed Soomaaliya Boosaaso.